kusoo dhawaada warka habeenimo ee calansida media fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe saarka beelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo khamiis ay soo galayso qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne qoorqoor oo olole xooggan ugu jiro in beeshiisa la siiyo kursiga ra-iisul wasaare isla markaasina madaxweyne farmaajo la kulmo sidoo kale baryo ugu taga fahad yaasin warar xasaasi ayaa kasoo baxaya qoorqoor oo rag culus wata isla markaasina fahad yaasin iyo farmaajo ka toogay in raggaasi ra-iisul wasaarenimo lagu sharfo madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa dadaallo xooggan ugu jiro sidii madaxweyne farmaajo uu ra-iisul wasaaraha ugu magacaabi lahaa qof ka soo jeeda beeshiisa isla markaasna rag oo ku kalsoon yahay sidoo kale fahad yaasin ayuu ka codsaday in laga aqbalo dalabkiisa ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa calansida media u sheegay in qoorqoor uu xalay xarunta nabad sugidda kula kulmay taliyaha nabad sugidda nisa fahad yaasin isaga oo kala hadlay arrinta qoorqoor ayaa waxaa kulanka ku weheliyey kamaal guud ali axmed cabdisalaan xaaji aadan iyo xubno kale oo ka tirsan sidoo kale laga yaabay mahad salaad ayaa wararka qaar sheegaya inuu la socday kulanka ayaa daba socday kulamo kale oo qoorqoor uu la yeelanayay xubnaha ugu miisaanka badan dowladda si uu u xaqiijiyo in beeshiisa loo magacaabo xilka ra-iisul wasaarenimada ee laga qaaday saaxiibkiis xasan cali khayre madaxweyne qoorqoor ayaa sidoo kale shalay la kulmay madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo kana codsaday xilkani waxaana la filayaa in sidoo kale uu kulamo kale uu la yeesho saacadaha soo socdo ama maalmaha soo socda isla markaasina ay ka wada xaajoodaan dadaalada xooggan ee uu wado axmed cabdikaari qoorqoor ayaa sidoo kale bilowday intii uu socday shirkii duuse mareeb waxaana jira warar sheegaya in laga yaabo inuu wax ka ogaa xilka qaadistii ra-iisul wasaare xasan cali khayre isla markaasina 7 daqiiqo oo ku rabaan labaanka ay ku rideen qaar ka mid ah xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha galmudug ayaa warbaahinta u sheegay inay qalad u arkaan in qoorqoor oo ah madaxweynaha maamul goboleed ay ku midaysan yihiin beelo aada u fara badan oo si gaar ahi wax ugu raadiyo beesha uu isaga ka soo jeedo isla markaasina ceeb ay ku tahay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa la rumaysan yahay inuusan weli go-aan ka gaarin beesha uu kursiga siinayo isla markaasina qof asiga la shaqayn karo maadaama danihiisa u fulin karo si kastaba ha ahaatee qoorqoor ayaa waxaa la leeyahay fahad yaasin ayuu hoos dhigay rag magacyaala isla markaasina fahad yaasin ayaa waxa uu sheegay in beesha habargidir aan marnaba laga dhigi karin maadaama a raggii aad doonayna u gudbiyay madaxweyne farmaajo ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa rag habargidir asigana uu dalbayay laga soo diida hase ahaatee fahad yaasin ayaa waxa uu sheegay dalabka ma aqaan meeluu ka qaldan yahay laakiinse xataa madaxweyne farmaajo dalabkiisa waa laga diidan yahay si kastaba ahaatee xaaladdu waa ay cakiran tahay fahad yaasin dad ayuu wataa qoorqoor dad ayuu wataa madaxweyne farmaajo sidoo kale asigana dad ayuu wataa sha caalamka qof aan ka gatamaynine dooni mayso dhinaca kale mahdi guure kusimaha ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo amar kusoo rogay bangiga dhexe sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha mudane mahdi maxamed guuleed khadar ayaa maanta kormeer howlo ku tagay xarunta bangiga dhexe ee magaalada muqdisho halkaasi oo si amar culus oo kusoo rogay isla markaasina shaqaalaha halkaasi amar lagu siiyey mahdi maxamed guuleed khadar ayaa inta uu ku guda jiray kormeerkiisa wuxuu maamulka bangiga dhexe kala hadlay dardargelinta shaqooyinka qaranka ay u hayaan iyo qodobo kale oo lagama maarmaan u ah socodsiinta howlahooda kormeerkan ayaa qayb ka ahaa dadaalo la doonayo in lagu xoojiyo waxqabadka hay-adaha dowladda iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka loo hayo bulshada si uusan gabaabsi ugu imaanin adeegyada kala duwan sida ay ogaatay calansida media master guuleed ayaa ku amray maamulka bangiga dhexe inaan lacag laga bixi karin bangiga dhexe inta lagu jiro xaaladda kala guurka ah ee dalka maanta waxaa booqday bangiga dhexe ee soomaaliya waxaan kula kulmay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaa la iiga warbixiyey isbedelada muhiimka ah ee taageeraya horumarinta maaliyadeed ee kobaca iyo ganacsiga waxaana sidoo kale ka wada hadalnay doorka muhiimka ah ee bankiga oo ku leeyahay in uu sii wato wakiilka maaliyadeed ee soomaaliya ayuu yidhi master guuleed tan iyo markii uu madaxweyne farmaajo 25-kii bishaansii hayaha xilka ra-iisul wasaaraha u magacaabay master guuleed ayaa wuxuu booqday xarumaha dhaqaalaha dalka sida wasaaradda maaliyadda degedda magaalada muqdisho iyo maanta uu booqday bangiga dhexe isla markaasina ilaha dhaqaalaha ee soomaaliya ayaa gebi ahaanba ay xoogga saareen madaxweyne farmaajo iyo mahad guuleed in wax dhaqaalaha laga baxsanin si kastaba ha ahaatee xaaladdu weli way cakran tahay dhinaca kale maamulka hirshabeelle oo bilaabay qorsho looga hortagayo fatahaadaha dhibaato xooggan u geysaday guddiga xalalka waara ee fatahaadaha magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa maanta bilaabay dadaalo biyo xireen ee magaalada xilli saacadihii ugu dambeeyey webiga shabeelle oo biyo xooggan keenay xubnaha guddiga ayaa waxa ay caratuur ku bilaabeen goobaha ay biyaha ka soo burqanayaan iyaga oo ka wareejisay webiga shabeelle uu saameyn fatahaado sababo inay barakacaan bulshada magaalada beledweyne guddoomiyaha guddiga xalalka waaro ee fatahaadaha magaalada beledweyne sheekh cismaan dhagaxow
ayaa sheegay inay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ay kaga hortagayaan fatahaad uu mar kale sameeyo webiga Shabeelle, dhibaato xooganna ay ku geeyo shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa 2 sano ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay fatahaado sababay inay barakacaan 400,000 oo qoys, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan deegaanada Ceel Jaale ee duleedka magaalada Beledweyne, hanti aad u fara badanna ay ku luntay. Si kastaba ha ahaatee, sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd tii ugu weyneed halkaasina dad aad u fara badan ay ku geeriyoodeen, qaarna ilaa iminka maykoodii la la'yahay. Iminka ayay doonayaan in xal waara laga gaaro fatahaadaha webigaasi. Madaxweyne Farmaajo oo raba inuu fashil kasta uu u saariyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre oo si weyn u bahdilay shaqaalihii xafiiska Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa sidoo kale ciqaab xooggan lagu hayaa. Dr. Xasan Sheikh Cali Iimaan oo ka mid ah aqoonyahannada iyo siyaasiinta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay kadib go'aankii golaha shacabka islamarkaasina Ra'iisul Wasaarihii hore lagu oriyey. Xasan Sheikh Cali Iimaan ayaa eedeyn culus dusha uga saaray ama dusha ugu duuray madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo, wuxuuna sheegay in madaxweynuhu uu doonayo inuu iska leexiyo fashilka ku yimid doorashada iyo xaaladda guud ee dalka, islamarkaasina ra'iisul wasaarihii la eryay gebi ahaanba dusha uu ka saaro. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu madaxweynuhu rabo inuu dhammaan wixii dembi ahi uu u saariyo ra'iisul wasaarihii la eryay ee mudane Xasan Cali Qeyre, islamarkaasina wax kasta ay madaxayay kasoo bilowdaan. Madaxane waa madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina eedda oo idil asaa iska leh. Wax alla iyo wixii uu tirinayay mursal guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya uu dhahayay Qeyre ku fashilmay ee Farmaajo ku fashilmay ma ahina Qeyre kuma fashilman, ayuu yidhi. Wuxuu rabaa sidii kuraastii la xawilayay wixii dembi ah in Qeyre ee dusha laga saaro. Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, wayna garan karaan Qeyre ma ahan cidda fashilantay ee waa Farmaajo, sababta waxay tahay asal ahaan Soomaaliya ma dooran Qeyre ee waxaa la doortay madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi Dr. Xasan Sheikh Cali, islamarkaasina sheegay wax walba ee dalka ka dhaca dembi ah in madaxweyne Farmaajo dusha oo u ridanayo islamarkaasina asigaba ay ku asteysan tahay. Dhinaca kale wuxuu shaaciyey in madaxweyne Farmaajo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu damacsan yahay muddo kororsi iyo in loogu daro muddo 2 sano ahi. Fashil dhammaantiis inuu Xasan Cali Qeyre uu saariyo ayuu rabaa, isagana uu noqdo nin cusub oo hadda uu dhashay 2 sano uu rabaa in loogu daro ee ma ahan 2 sano ee waa 20 sano ayuu doonayaa, ayuu yidhi. Ama sii raaciya hadalkiisa Dr. Xasan Sheikh Cali, islamarkaasina sheegay madaxweyne Farmaajo waxa uu iska dhigayaa nin cusub oo iminka jagada dalka qabta, islamarkaasina 2 sano ma ahina 20 sano ayuu doonayaa. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo si aad ay hoggaanka xisbiyada mucaaradka ay uga digayaan inay dib u dhacdo doorashada 2020-2021 si looga gaashaanto muddo kororsi. Si kastaba ha ahaatee, khayladaanta waa isii socotaa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu doonayaa in ra'iisul wasaare cusub oo soo magacaabo mucaaradkii dhinacyo ka qaylinaya beesha caalamka kasii daran. Hase ahaatee, fila Soomaaliya lagama hurdo culays aad u fara badan ayaa saaran madaxweyne Farmaajo. Haddii uu baarlamaanka cod oo ka helo xataa muddo kororsi uu helo, madaxweyne Farmaajo si wanaagsan uma seexan doono fila Soomaaliya. Dhinaca kale, shaqaalihii xafiiska ra'iisul wasaare Qeyre waa cadaadis xooggan la saaray, islamarkaasina ciqaab xooggan lagu wado. Qaar ka mid ah shaqaalihii xafiiska ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa wajahaya cadaadis badan oo dhanka shaqada ahi, waxaana isa soo taraya wararka sheegaya in shaqo joojin lagu sameeyey, islamarkaasina qaarkood halkaasi lagu bahdilayo. Qaar ka mid ah shaqaalaha oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in xafiiska ay joogaan balse inta ugu badan shaqaalihii laga wareejiyey loona dhiibay dad cusub, halka qaarna si rasmi ah loo beddelay, islamarkaasina gebi ahaanba ay soo galin xafiiska. Xubnaha xilka laga qaaday ayaa waxaa ka mid ah xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Axmed Nuur Maxamed Cabdi, waxaana lagu beddelay Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha, islamarkaasina qaraawo dhow ay yihiin madaxweyne Farmaajo. Mid ka mid a ayaa waxa uu yidhi, shaqada waa nimaanaa balse shaqooyinkaynii waxaa qabanaya kuwa kale oo cusub, annagana waan iska nimaanaa oo kombyuutaradii iyo agabkii kale ee xafiiska waa lala wareegay, ma aqaan waxa uu wareejin doono ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, ayuu yidhi qof ka mid ahay shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha kalsoonida laga noqday ee ra'iisul wasaare Qeyre. Si kastaba haatee, ninkani ayaa waxa uu yidhi, dhammaan inta aanan xafiiska uusan wareejin ra'iisul wasaare Qeyre, kombyuutaradii iyo wax walba oo yaala waaba lala sii wareegay, rag cusub ayaa iska soo galaya, islamarkaasina dhahaya aniga ayaa shati wada oo ku shaqaynaya halkani oo ciidamo wato. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka socda wax u muuqda dagaal ka dhan ahi dhammaan dadkii kaag dhawaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre, waxaana dhibaatada ugu daran wajahaya shaqaalaha iyo ciidanka dowladda ee ku qornaa xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in la bedelay qaar ka mid ah ilaaladii xafiiska ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre, lana keenay kuwa cusub
cusub isla markaasina shaqaalaha haddii ay soo galayaan gebi ahaanba loo diidayo maadaama ciidankii hore u jooga xafiiska gebi ahaanba la bedelay rag cusub oo ka amar qaata fahad yaasiin iyo farmaajana la keenay qaar ka mid a shaqaalaha ayaa sheegaya inay ka fakarayaan inay ka tagaan xafiiska halka qaar kalene rumaysan yihiin in cadaadiskani yahay mid kooban oo maalmo kadib dhammaan doono sidaa daraaddeedna ay dulqaadan doonaan waa haddii ay ciqaabta sii socotee haddii kalena ayaga ayaa isku hileeli doona maadaama culayska uu sii batay ugu dambeyntii madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasin oo gebi ahaanba qof walbaahi oo garab la ah ra-iisul wasaare xasan cali qeere ka ciribtiraya dowladda nabad iyo nolol isla markaasina cid walbaahi la shaqaysa xilka ka qaadaya amaba meel ku ogaanaya